waqti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka barnaamijkeena guud ahaantii waxaynu ku falanqeynaynaa maxaabiistii laga soo daayay dalka Itoobiya oo eheladoodii la midoobay iyadoo qaar kalena dowladdu ay u ballan qaaday in ay ka qayb gelin doonto hanaanka dowladdu ay ku shaqaaleynayso dhalinyarada hadaba daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa dareenka maxaabiistu sidee buu ahaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen arintana sidee bay ahayd sidee bayse ugu suura gashay dowladda Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre uu hoggaamiyo inay ku guuleysato markii ugu horeysay tan iyo markii burburkii Soomaaliya dowladeedii ay dhexe ay burburtay in dowladda ay markaas soo deyso maxaabiis iyadoo taana ay ka wada shaqeeyeen madaxda qaranka oo ay ugu horeeyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre daawadayaal barnaamijkeena arintaa ayaanu ku eegi doonaa waxaan sidoo kale ku eegi doonaa waxyaabaha dowladdu ay qabatay muddadii ugu dambeysay barnaamijka waxaa igala qayb galaya injineer Axmed Warsame Abtidoon oo jooga magaalada Sheffield ee waddankan Britain waana aqoonyahan falanqeeya arrimaha caalamka gaar ahaan Soomaalida anigoo nadaarahan waan idinla socodsiinayaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga Fortuna Ahmed walaalkay ku jira maxaabiistan oo 4 sano maqnaa ra'iisul wasaaraha si gooni ah ugu mahadcelinaya xukuumadda Soomaaliya oo soo dhaweynaya waxaan dareemayaa farxad aad u badan oo aan soo koobi karaa aad u dareemayaa maadaama la keen walaalkay dhulkeena Soomaalida dad muddo badan hawad hirnaaday oo hasla rafaaday dhib badan hamarinayna dalka hooya iyo may ogaanayeen dowlad wali inta dhonga ogaanay markuu may odsadayeen ani shaqo abuurna nin sameeyay oo dowladaana ku odsadayeen nana shaqaalay oo tan hanagii aanan aadin ba nin walba ina dalkiisa wax u dhaanta ina jira waxaan leeyahay marka nin walba dalkaaga hooyo ku soo noqo wax ku dhaama ma jiro wax macnihiisa maanta waad aragtaan anuu wax maxabiis minay waana soo qaaday dowladda halkaasina keentay meesha doonta wax ka cunay baynaysay ilaa inta shaqo la idin qabanayna guri bayna siisay dhul bayna siisay waxayna daryeel bayna siisay waxay noo qabatay waxaan macnihi aanna fureen dugsi male qabyaaladii waxay dumisay mooyaane anigu baad dinqanayay dhaguhu ummadu leelaane bal inaan dareen qaba aqliga dooni laga saarka waa kuwa aan lahayn dux iyo iimaane waxa weeyaan haraadiga dalkeena la haray ee baabi'iyay ee alqushaash ee waxa weey dhibaatada noo keenay cadawga kaashanayo in aanu la dagaalano oo waxaanu diyaar u nahay aanu ka ka ciribtirno yaanu digaal u nahay dhiig dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta dal iyo dibad waxaan u gudbinayaa in qaranimadu waxa ay tahay la ogaado in la kala saaro gaar ahaan dhalinyarada gobolka awdal ee waqooyiga Soomaaliya ee aan ka soo jeedo waxaan u gudbinayaa in la kala ogaado qabiilka iyo qaranimada dalka dibadiisa hadaad ku xayiranto wax qabiila oo ka daba iman kara ma jiro qaran baa ka daba iman kara qarankii Soomaaliyeed baa naga daba yimid oo godkii aan ku jirnay naga soo saaray غريبة لا شغالة أرضي ولا أرضي الله يلي
كلا أرغناي يبو مهجا وشتدنا قلتلتو قام عبساني يبو مهجا ولا لد لا إيا عدو كلا أرغناي يبو مهجا يبقى وما حدا فريادي يو عما حدا كأجونا ياي الله ما داني استكيدنا ياي فريادي يو عما حدا استكيدنا ياي الله ما داني كأجونا ياي تايدا وديال برنامجك وحين وكو ايغينا سيدا الله سعطان دوان ودنك إثيوبيا وحالغا سودايي محابيس مركا مدوكو حرنا هالكاس يدو قاركو داي احايين كووكو حكوما لباتن سنو انك بدن اي قار داليران اي كوچرين ايغو داير لقبتي هدو عارنتن ايا وحا وكور غلي او سيوين uga shaqeeyay in maxabiista la soo daayo dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo dhawaan uu halkaasina booqday ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Hassan Cali Khayre iyo masuuliyiin kale inkastoo halka ay u tageen shirar muhiim ah hadana waxa barbar socday ra'iisul wasaaraha shirar uu la qaadanayay madaxda Itoobiya uu kala hadlayay dadka Soomaaliyeed ee ku dayacan xabsiyada dalkaasi in mar kaliya dawladda Soomaaliya ay la soo wareegto dadka eheladoodii ay la midoobaan waxana soo kale la sheegay in qaar ka mid ah maxabiista yana ku xiran wadamada Seychelles jasiirada Leerado iyo wadanka India in dawladdu ay u qabatay qareenno oo marka iyaguna lagu hoolan yahay sidii loo siideen lahaa iyadoo arintan ay si weyn u soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan qoysaska ay ka maqan yihiin dhalinyaradaasi xabsiyada lagu iloobay haddaba barnaamijkeena oo arinta aynu ku qaada dhigayno waxaan jecelahay bal inaan markan aan soo dhaweeyo abtidoon may maqleysaa abtidoon maxay ka dhigan tahay talaabada dawladda ra'iisul wasaare Khayre ay ku dhaqaaqday ee lagu sii daayay maxabiis Soomaaliyeed oo ilaa 414 la keenay iminka dufcada kalena ay soo socdaan maxay kuugu muuqataa adiga horta marka ugu horeysa madaara waa maadsan tahay aad baa kaaga mahadcelinaya fursada tan marka xiga ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba haddaa su-aashaada dib ugu soo noqda runtii waa arrin aad iyo aad u qeyro badan muddo oo qarni kadib burburkii ku dhacay dowliga ahaa ee ka dhacay wadanka iyaga in la helo dowlad runtii isku tacaalujisa bal inay dadkeedii ku dhibaataysnaa ama gudaha ama dibadda intaba ay u qaado mataqaana oore sidii laysugu soo mataqaana laysugu soo celin lahaa runtii arrintan waa arrin laba afle dhinac waxa weeye waxay muujinaysaa dowladnimadu waxa ay tahay waxay muujinaysaa mas-uuliyadda dowladda laga rabo oo waxaan horaa u aragnaa lahayd soomaalidana ka maqnaa runtii aad iyo aadna loogu baahin qabay waxaad garanaysaa in mataqaanaa xabsiyada wadanka deriskana ee Itoobiya inay yihiin xabsiyada ugu liita adduunyada waxaan horaan u ogahay inay yihiin xabsiyo aada nolol looga soo bixin qofka galaa nolol ugama soo baxo waa xabsiyo mataqaanaa qofka xabsi daa'ima lagu xukumaya lamid ah qofka aadaga naa ka hore waxna ka hore inaan taageerno
وأنا أقول لك أنا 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 sida loo taay wadanka Ethiopia dhawaan waxa tagay madaxweyne Farmaajo iyo raisul wasaare Khayre inkastoo Khayre uu laba jeer isaga daba laqday oo uu runtii sharar halka u tagay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu ka helnay Ethiopia muddadii uu joogay si gaar ah ayuu waqti u siinayay inuu madaxda Ethiopia kala hadlo sidii maxabiista dayacan loo siidayna waliba uu xoog saaray kuwa waqtiyada dheer lagu xukumay 20 sano 10 sano oo dhalinyaro yar ay ku jirtay marka runtii talaabadaas Ethiopia waxa tagi jiray madax kale oo Soomaaliya ma aanay dhicin bay leeyihiin in sida Khayre uu ugu mitiray Ethiopia inay soo deyso maxabiista cid kala hadashay ma jirin marka dareen intee le'eg ayuu keenaya arinkaas أنا وأنا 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 أقول لك أن أنا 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 أقول لك muhiimka dhalinyarada waxay sheegeen inay Soomaaliya meel kasta ay ka kale tageen oo Ethiopia lagu xiray qaar kood ay ku jiraan kuwo Soomaaliya gudaheeda ay ciidamada Ethiopia ka qabteen oo la xiray qaar lagu xiray xuduudka Soomaaliland ee Ethiopia qaar lagu xiray ka soo jeedaan deegaanada Puntland meelo badan oo Soomaaliya ay ka soo jeedaan marka tan ma laga yaabaa in Soomaalida iyo waxyaabihii la kala aaminay 7-20kii sano ugu dambeeyay qabyaalada iyo inay dawladdu horseed u noqoto shacabku inay midoobaan oo ay Soomaaliya oo mida ay Soomaalida ka shaqeeyaan shacabkeeda dabcan waa arrin meesha ku jirta waxa weeye arrintan dadka waxay dhadhansiinaysaa dawladnimadu waxa ay tahay balse waxaa jira Soomaali kala qoqobnaan baa jirta kala qoqobnaantaas mid ay maanta madaxda maanta qaranka ee jooga ay maanta iyagu wax matalan ay lugu kuleeyihiin maaha kala qoqobnaanta waa kala qoqobnaan ka dhalatay dagaalkii sokeeye ee waddanka ka dhacay dadka hor boodaya runtii ma aha dad danaynaya ama dad matalan ay u muuqata dalka waa dad matalan magac qabiil doonaya inay ama kursi ku fadhiyaan
أنا أيمال كسمية أنا متقنا إن هذا هو في صد ما مولد دكة هم بريونة أنا تذكرني وقولا متوهان ما إني دكة سومالية متقنا نباتي سن هذا حالة متقنا إن ودم الدرس كهذا حالة كل مدة كل عارية حتى ودك يتوب يوم يرى واحد شرتس على صعمرة وبريان دمبا إن أنا سومالتي حدود ودك لمن ودك نعيسا تصومالي ما لسكال لايا لسكال حتى سنة لطول الله ونغما لو مرويان بأن لو يغانا دمان بلاحين دمان ملاح اللحين ادو حاليس آني جرين من كل نعيه ميو جرين جرين ومك اوه ريس انو يتوب يكو سعودة غادرك صلاحك وحيك صلاحين اسو لاي نعي جرين ومك اوه ريس تاريخ عن ربع قرنك اللي صعودة في عن منطقة ما عالمو مك الربتي واحد دارين كأبا تلمامة يسالح ومدى اسكسو انو وين كرتا توسنا كرتن وراغو انو كتشرا يدلتا دات كبا انو كتشرتو ان دولت نهاء ومسؤوليان ومسؤوليان ودب كان الدرياشة اليقين المرشان الدرياشة ان لحلو واتاسو يتم مهيبكا وحاها مسارة المجاحين وغيرين عدى لنقاي واتاي ارنتا كلا داتكو اسويدين ايان ابتدون واحيتاي وحيلايهين دولت دا اتوبيا اللفتر كيدو حوق يقصب اي دولت دا صوماليا محابيس اوقا على تمتشري iyada uu aragta xukuumadan hadda jirta ee Rasuule Khayre uu hoggaaminayo iyo madaxweyne Farmaajo in ay ka duwan yihiin xukuumadihii ka hore oo ay haystaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo ay ka turjumayaan qarannimada Soomaaliya ayna daacad ka tahay dowladnimada sida darteed in ilaaqaadka dowladan ay wanaajiyaan ayay u aqbalayaan wax kasta oo ay dowladu u la tagto taadigu ma aragtaa طبعا سيدا هورتا لسو عنبا مكا لغرر محلقي محكمة وعيد باللوذان وشعب كصومالي ونرأي تاقيران ومركي لبا اي مادان داد مسؤولين وشعب كو تاقيران ربا دواد وقدوها منتقانا سيدا كان كل لسو دوي اي كان دعا منتقانا فرماتي ايجي خلطي انا ما وحي الاتا marku farmaajo madaxweynaha la doortay arimaha ugu horeeyay oo kala hadlayay wadamada dariska ee tabanka koowaad qortay faragelinta faraha badan ka daayaan ee dalka Soomaaliya ee oo aqoonsan dad badan kooda faama chal kooda oo daris kooda oo mataqaana gobolnimadiisa iyo xorriyadiisa in la dhowro ay muhiim tahay taas waxay ahayd gobolhaalka ugu horeeyay ee madaxweynaha farmaajo uu sameeyay waana tan keentay in ay wadamada dariska ah u eegaan hadda inba aynay ku eegi jirin waxii hore ay hadda ku eegaan ayagoo dareensan mataqaana inay haystaan madaxda maanta jirta baaqabka dadka dadku inay dabarka ka tifaljoogaan laga rabo madaxda rabo inay yihiin halka madaxdii ka horreysay aanay kalsoonida intaa la eeg haysanaba waa tahay dareen intee la eeg ayay dareemayaan waalidka caruurtoodii muddada ka maqnaa oo aan arkin oo waddan kale ku xiran oo dariiq ay u maraan aan aqoon oo maanta dowladdii Soomaaliyeed ay caruurtoodii u keentay oo ay la midoobeen dareenkaas muxuu noqon karaa dareenkaas dareen aad u weyn weeye dareenkaas waa dareen bridge uu noqonaya dowladda iyo shacabka ayuu bridge u noqonayaa dareenkaas annaga dhabuna waa taabtay runta markaan kuu sheego qofka Soomaaliyeed waa qof Soomaali waa annaga dhanbaa mataa dad islabaaba dad weligood ba islahaabaaba waxa u dhacday mushkilaa dhacday dadkan mushkilaa kala kaxaysay maa dadkan dad iswata ayay ahaayeen dad waxay ahaayeen afrika ka tilmaaman dowladda Soomaaliya ee lixda kii dhalatay dowladda waxay afrika ka tilmaaman laba maana mid ahayd dowladaha afrikaanka maanta laisma lahayn soomaaliya meesha ay taalay wuu laysaa laisma lahayn marka dareenkaani wuxuu gogolxaa u noqonaya aas aas u noqonaya inuu soomaalida dhindho cusub u furo waa annaga dhanbaa emotional noqona la dabqanay marka halna dhalinyaro yaryarka soomaaliya waxaa lagu xisaabiyaa dalaarow in da'yat boqolkiiba toddobaatan ee dhalinyaro yihiin dadku soddon iyo wax ka yar yihiin marka walaad aragta diyaaradda markay kasoo degayaan ma u fiirsada sawirada aad arkaysid waxa weeye wiilal yaryar weeye waa mustaqbalka ubaxa dalka weeye waa kuwa dalka berri u gaabin lahaa weeye marka in aan dadkeena ashanno oo kuwaas keliyana maaha ku baabacsan baa jiro qurbaha oo dhan waddan aysan dadka soomaaliyeed ku dhibaataysnayn ma jiro meel weyn oo hays wasaare ka yimi hadda
dhibaatooyinka ka taagan maalmaha uu dadka ka maqleysan saxaafadda marka waxaan anigu arkayaa arrintan Soomaalida way isku soo dhaweynaysaa madaxdana dhiirigelin bay u tahay way arkayaan ummaddu wax ay rabaan ayaa u muuqata dhiirigelin bay u tahay inay tilaabadooda intaa kasii dheereeyaan wadamo badanna ay tagaan iskula dayaan dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed in laysku soo dib loo soo celiyo waa tahay sidaa la socoto dowladdu muddadii ay shaqada waday golaha wasiirada ee madaxda u yahay Ra'iisul Wasaare Khayre waxay wax ka qabteen dhowr arrimood musuqmaasuqa mushaarkii shaqaalaha oo la bixiyey amnigii Muqdisho oo iminka wax badan ay iska bedeleen sida mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay cadeynayaan iyo shacabkaba in dowladdu ay isku hawshay dadka ku dhibaataysan dibadaha ee xabsiyada ku jira in la soo daayo Itoobiya iminka dufcadii koowaad baa la soo daayay qaybihii kala soo socda dowladdu waxay sheegtay inay looyaro u qabatay kuwa ku xiran Seychelles iyo India iyaguna hawshoodu meel wanaagsan ay marayso haddaba shacabka maxaa la gudboon marka intaas oo shaqada dowladdu ay u qabatay oo wax walba horumarkii iyo dowladnimadii laga shaqeynayo annaga maxaa la gudboon shacabkii haddaan nahay su'aal aad iyo aad u wanaagsan weeyo madaxweynuhu waa saabu tilmaantay wax badan baa qabsoomay xilligan yara weliba 4-5 bilood wax farabadan baa qabsoomay runtiina waa u baahan in lagu ammaano madaxda qaranka ha ugu horeyto barnaamijka xasilinta magaalada Muqdisho marka ugu horeysa anigu waxaan jeclaan lahaa dadka reer Muqdisho inaan horta mid u sheego aan u arkaa aniga inay madfariin inaan gaarsiiyo fariintaasoo ah reer Muqdisho waa inay ogaadaan hubka ay iska dhigaan waxa weeye sharaftooda weeye caasimada milkiya ay leedahay mas-uuliyadeeda weeye soomaaliya dib u heshiisiinteedii weeye hubka waa inay dadku iska dhigaan kuna taageeraa dowladdu barnaamijka xaasilinta ay hubka ku dhigayaan ummaddu nabaddu waa halbeega nolosha nolosha waxaa lagu cabiraa hadda meelo meesha nabaddeedu saacay tahay nabadna lama heli kara inta hal qori uu magaalada yaallo inta hal bastool ay magaalada taallo kii aad soo qabateen magaalada Muqdisho iyo dalkaba way ka muuqataa dadaalkiinni dad soomaaliyeeda ku badbaaday dadaalkiinna horumar uu keenay dadaalkiinni dowladnimo muujiyey dadaalkiinna horumar uu dhaliyey waxaa aad marka idinkaga mahadcelinayaa anigoo og duruufaha adag oo aad ku shaqaysaan anigoo og inaadan haysanin agabka aad u baahneedeen oo dhammaystiran anigoo og inta hadda aad heshaan ka badan inaad mudantihiin ayaan waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo dalkiina iyo qarankiina uga adeegteen cadowga aa magaalada ka nadiifiseen intiisa badan iyo inaa haddeertaan diyaar u tihiin inaa shaqadiina sii dardar gelisiin rajada ummadda soomaaliyeed ay leedahay idinka waa ummadda soomaaliyeed cidda ay sugayso inay sharafteeda iyo karaamadeeda soo celiso idinka waa magaalada Muqdisho waa laga dareemay amniga ka shaqaysaan tusaale marka waxay ka tahay inta dhimanna inaad dhammaystiri kartiin haddaad dadaashiin is-aamintiin qalbigiinna iyo walaalnimo ku wada shaqaysiin qarannimada cidda keliya matalaysa idinka inaad tihiin inaad ogtihiin sababtoo ah ciidanka ayaa qarannimada ilaaliya runtii annaga waxaa nala gudboon haddaba intaas waa reer Muqdisho annaga soomaali haddaana waxaa nala gudboon in dowladda la taageero in dowladnimada la taageero dowladnimadu muhiimad bay leedahay qof kasta oo shaqsi ayay muhiimad u leedahay sharaf iyo karaama weeye waxa weeye dowladdaadu haddaynay magac lahayn haddaanay dowlad ahayn oo saan u kala qoqob dhaado oo laba warbaahmeyntay maamul iyo samaysta ay ku tiraahdo annagu dowlad goboleed baana wax alle waxay dadka u tarayaanna aan la arag qaybo badan ma samaynayso muhiimadda ugu weyn federaalku waa nabad fiican in barnaamijka la yiraahdo awoodda dowladda in la baahiyo maamulada ay iyagu awoodda qaybaha ka helaan waa wax muhiima laakiin dowlad dhexe oo waddanka maamusho oo maamul goboleedyadu hoos yimaadaan muhiim weeye waana inaan taageernaa waa inaan u sahlnaa
شعب كنا وحنا لا نرى إن عشرة لبيع لب باهية دولة وحنا قبل كفتاة نقال السوكرين دولة تقعن هورس كما نوران كرايسو إيو دولة هم لي وحنا سي صومالي وحنا نقول وقعي إن أي تهي ودن قيرات إلا هاي كما نيسو إسكور فيهم إسكور فيهم إسكور بداية دات دولة كعاوية كرتا هدي هلا بعنطرة هدي هلا حق النبضة دولة كعاوية كرتا بل سوى حلو بهاي الصومالي سعلو الفيوناتو لغانا الشقيه سيدي الدول دماء الوصول مغول لهين ديبو هشيسين الله سمعي برنامج كان ديبو هشيسين هاته حكومة دعي باللوضي ابريان وتبوسلين بلوهين برنامج كاس لباهية وهي برنامج باسم ودموي كتاقا توي كتاقا بيالا سكيما متغل ايضو اللي عديكسان اي علماء ديك ايضو اللي عديكسان اي دكا اقويانكا ايضو اللي عديكسان اي متغانا دكا وهوينكا ايضو اللي عديكسان اي دليارادا ايضو البرشادة قيباء ايكا كومتا من laga qayb gelinayo in dibu heshiisiin waafi ugu dhanka loo sameeyo oo waxa aad dhiga ee barnaamijka hadda socda u noqdo darbigii dhisi lahaa ee si aan maaltaas wixii ka dambeeyay ay noqoto dad wadankooda xuduudihiisa amnigiisa gudaha amnigiisa dibadda sugan karaan waa tahay arinta ugu dambeysa aan jecelahay bal barnaamijka inuu kaga hadalno sida la socoto baarlamaanka Soomaaliya waxa ay shaqadiisu tahay inuu la xisaabtamo xukuumadda iyo waxqabadkeeda meelaha ay ka qaldan tahay saxo wixii ay ku wanaagsan tahay in taageero laakiin inta badan waxa la leeyahay xildhibaanada qaar kood waxa ay caado ka dhigteen inay wax walba ay wax ka sheegan marka maxaad is leedahay arinka uu ku qurux badan yahay xildhibaanada sharafta leh in ay ku sameeyaan horta su'aal aad iyo aad u fiican weeyo horta baarlamaanku sidiisaba waa udub dhaxaadka haykalka dowliga waa aas-aaska madaxda maanta joogta waxa keenay waa baarlamaanka waxa weeye shuruuc iyo dastuur baa jira shuruucda baarlamaanka waxa laga rabaa inuu shuruucda iyo dastuurka ku shaqeeyo wax ka baxsan maaha ku shaqeeya meesha ma qabato ma in la yidhaahdo dhulkii buloba ama ra-iisul wasaare hal la cayriyo ama madaxweynaha la cayriyo ama hebel mooshinku waa wax fiican runtii mooshinka qalab in laga fahmo maaha mooshin waa wax fiican mooshin haddaad maqasho waa doodaha baarlamaanku uu qabto weeye mooshinku laakiin mooshinku yaan loo fahmay haddii baarlamaanku mooshinkani waxuu yahay wax lagu duminayo yaan loo eegin waa doodaha baarlamaanka baarlamaanku waxaa la rabaa in xukuumaddu waxay usoo gudbisa ay ka doodaan shuruucda xukuumadda soo gudbisa ka doodaan mooshinna laga keeno mooshinkaa wax lagu xaliyo waxaa jirto kale oo su-aal runtii meesha ku jirta ah dastuurka baarlamaanka waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo sidii loo meel marin lahaa dastuurka maalin waan waxaan maqlayay wasiirka qaabilsa arrimaha dastuurka oo leh soomaaliya maqan dastuurkii afti lagama qaadi karo arrintaas arrin anugu waxaa ila tahay saxa ma aha dastuurka maamul mataqaanaa dowladda federaalka iskale soomaaliya iskale in lagu gabadanayo maamul hebel ba maamul basaas ama somalilan somalilan iyo soomaaliya waxa usocda wadahadal wadahadalkaas waa inay qaabkii loogu talagalay ee dowladda xukuumadda ay rabta loo wada in mataqaanaa arrintaas arrin gooniya wey laakiin dastuurka inaan ku xiraanin wax kale ee baarlamaanka ay la keeno laga doodo qaabkii loo meel marin lahaa ee aan la dhihin the last minute aan la dhihin dastuurkii lama wadi karo runtii anugu dowladda waxaan ku boorin lahaa farin u diray qaasta prime ministerka inuu ka dhigto priority arrinta dastuurka waayo dastuurku waa waxa kaliya ummadda kala hagaya waa waxa kaliya maamul goboleeda xariga ku qaban karaya iyo dowladda mataqaanaa kala hagaya weeye qodobka kalena weydiisa ah mataqaanaa xildhibaanada mushkiladda mar walba kasoo noqdooda waxaa kaloo jirta dabaaru arrin maalindhibatan lahaa mataqaanaa maxkamadda saraa tiri xildhibaano ayaa dib loogu noqonaya ama xildhibaano ayaa xildhibaanimadooda laga hadlaa jirtay arrintaas arrin runtii saxa ma aha xildhibaanka mar haddii la dhaayo waa xildhibaan shuruudo waxaa jirta uu kaga bixi kara xildhibaannimada laakiin xildhibaanada waxaa la rabaa baarlamaanku in uu xildhibaanada sharciga u yaalla ku hogaamiyo waana midda loo igmaday ninka afhayeenka waa baarlamaanka iyo guddiga la shaqeeya malaawo
magacayga waa Furtuun Axmed walaalkay ayaa ku jira maxabiistan oo 4 sano maqna rais wasaaraha si gooni ah ugu maadcelinaya xukuumadda Soomaaliyeen oo soo dhaweynaya waxaan dareemayaa farxad aad u barca oo na soo koobi kara aad u dareemayaa maadaama la keen walaalkay dhulkeen Soomaalida dad muddo badan hawada hirnaaday oo hadda rafaaday dhib badan hamarineena dalka hooya iyo may ogaanayeen dawlad wali inta dhonga ogaan markuu may odsaday yahay ani shaqo abuurna nin sameeyo oo dawladdan ku odsaday yahay nana shaqaalay oo danaha anaga aanan aadin ba nin walba inaa dalkiisa wax u dhaanta ina jira waxaan la yahay markaa nin walba dalkaaga hooyo ku soo noqo wax ku dhaama ma jiro wax macnihi maanta waa aragtaan anuu wax maxabis minin waana la soo qaaday dawladda halkaasina keentay meesha doontaa wax ka cunay baynaa ilaa inta shaqo la idin qabanayna guri bayna siisay dhul bayna siisay waxayna daryeel bayna siisay waxay noo qabatay waxaan macnihi aanna firi dugsi male qabyaaladii waxay dumisay mooyaane anigu baad dinqanaya dhagaha ummadu leelahan bal inaan dareen qaba aqliga dooni laga saarka waa kuwa aan lahayn dux iyo iimaane waxa weeyaan haraadiga dalkeena la haray ee baabiiyay ee alqushaash ee waxa weey dhibaato noo keenay cadawga kaashanayo in aanu la dagaalano oo waxaanu diyaar u nahay aanu ka cun ka cilib jarno yaanu dagaal u nahay dhiig dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogta dal iyo dibad waxaan u gudbinayaa in qaranimadu waxa ay tahay la ogaado in la kala saaro gaar ahaan dhalinyarada gobolka awdal ee waqooyiga Soomaaliya ee aan kasoo jeedo waxaan u gudbinayaa in la kala ogaado qabiilka iyo qaranimada dalka dibadiisa haddaad ku xayiranto wax qabiila oo ka daba iman kara ma jiro qaran baa ka daba iman kara qarankii Soomaaliyeed baa naga daba yimid oo godkii aan ku jirnay naga soo saaray
حرمسا وليدا دع شغال أردي وعود أردي الله dawriyal waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena bandhigga oo guud ahaan tii aynu ku falanqeynaynay wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gaar ahaan guushii dawladda ra'iisul wasaaraha khayre ay ka gaartay in ay ka soo siidayso xabsiyada Itoobiya maxabiis farabadan oo 100 ilaa 14 maxbuusa qaybo kalena ay soo socdaan iyadoo sidoo kale dawladdu ay ku hawlan tahay siidaynta maxabiista ku xiran xabsiyada Hindiya iyo jasiiradda la yiraahdo Seychelles marka kadibna dawladdu ay sheegtay inay u sii gudbi doonto dadka Soomaalida ee iyaguna ku xiran xabsiyada wadamada reer galbeedka oo ay weydiisan doonto dawladahaas hadii ay dhibaatooyin badan dadkaasi qabaan in ay dawladdu la wareegto oo dalkoodii dib loogu celiyo hadaba arrimaha soo dhan wixii ku soo kordhay barnaamijyadeena ayaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijka waxa ay gala qayb galay أحمد ورسمة أبتدون إنجينير أحمد ورسمة وأقويان صوماليات وكفران قوضة أما فعليا أرمها عالم كارهان أرمت صومالي ده وما تسيوين وقال لي أبتدون أدبابو مع سنتاي أرمدون أرمدون واتها أبتدون واحد وشوغا مقالة ليرادو شيفيل ودكن بريتن توصيونا برامش كايقال قيب قلي أنا قول نظارة يا ذي اللي سعوسيني برامش كو حمد فرسميني محمد صلاة ديبي انت على المركز كل ما ينصيده ايونا بتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.